سياسي علي علمي مرسمه او كميدا سياسيين تا قبل كسول ايا كو ايدي يا علي خليف قلير انو كهورين ايو قبل كسول علادة وربهين عارتا سكو سابسان اوحا مقالة دي قروا نوغسو ديري جعفر معلين علي علمي ورسامي علي مريكان او كميدا سياسيين تا قبل كسول ايا شركان شرايد او كو قبتي مقالة دي قروا وحو كغها اللي قود اهان حالة دا قبل كسول قار اهان شركان نباديد اي كسعدا deegaanka xidhxidh ee gobolkaasi waxaana uu ku eedeeyay Cali Khaliif Galeer inuu isku dayay in ajendaha shirka uu dhexgeliyo dana gaar ah oo uu adeegaya maamulka Soomaaliland shirka waa shir nabadeed garantaada alcaamiyay iyo aqilada iyo wax garadka reerka dibad iyo gudaha la isaga yimi dibad iyo gudaha la isaga yimi rag madaxa yimi shirkaasi xidhxidh baa lagu ballamay shirkaasi wuxuu ahaa shir nabadeed colaado badan baa nagu dhacay oo aad iyo aad u qalafsan Soomaaliland iyo beelaha la socda iyo xagga Itoobiya baa colaado naga dhacay intaas oo colaadina waxay nagu dhacay Cali Khaliif darti 180 nin baa naga dhintay ilaahay uu naxariis Cali darti bay u dhinteen nabad baa lagu baaqay inaannu intaba nabad kula noolaanaanu doonayna waxaanu waxaan waxa shirka loo qabanaya magaana lagu leeyahay in magaha lagu xisaabtamo reerka ku xisaabtamo ay soo yimaado garaad taamac garaad Cali baa xukuman beesha iyo caaqilada waxa weeye ciidamaan soo kaxaysanaya iyo waxbaan soo wadaya iyo waxba cayn kanahay beesha Ilaahay bay ka baqday cidna kama baqdo dalko dhan siduu noo beenbeeninayo marba u ahaa qalin baan ku xoreynaya yuu meeshii walba aanu tagnaba nooga saaray soo anibana wax la ogyahay waa kii maalinta dhowaatay 7 sanood baan hawsha waday Faisal Cali waraabe ay la waday wallahi waa duu haystaan wuu na qiyaameeyay maanta waxa weeye shir nabadeed oo lagu xisaabtamayo nabad baan doonaynaa Calina nabad ka horjeeda ninka nabada ka horjeedaana xumaanaya oo dhibaato ku dhacaysa mashaakil ku dhacaya 180 nin baa Cali darti nooga dhintay ilaahay ha u naxariisto waxa weeye maanta wuxuu rabaa kuwa kale inuu laayo ciidamaan doonaya waxaan doonaya caynkana doonaya calinama xukumo reerkana ma xukumeen reerka garaa jaamac iyo caaqila xukuma Jaafar Macalin Maxamed PUNTLAND TV garow